kacdoonka duufaanta buluuga ah ee dhowaanahanba ka socday gobollada sool sanaag iyo ceyn ayaa si labalixaasaday iyadoo xilligan ay dhammaatay bishii barakaysan ee rabadaan ayaa waxay soo baxyo lagaga soo horjeedo horjoogaha kooxda jeegaanta uu ka bilaabmay deegaano hoos yimaada gobolka sanaag deegaanka damalaxagare ayaa shacab weynaha ku dhaqan muujiyaan sida ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada difaaca dowladda puntland waxay sidoo kale shacabku digniin kama dambaysa u direen horjoogaha kooxda jeegaanta muuse biixi cabdi shacabka dareenkooda muujinaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa anno dad abtirsiiyo nahay oo soomaali weyn ku abtirsada waxa weeye maamulka muuse biixi iyo cidda wato ma doonayno shacabka halkaa lagu laynayona raalli kama lihin waanuna ka soo horkajeedna haddaanu nahay deegaanka damalaxagare gaar ahaan degmada damalaxagare waanu ka soo horkajeednaa anoo ku hadlaya afka odayaasha damalaxagare waxaan u sheegayaa intays afgarato af soomaaliga ku hadasha iyo inta dhegaha qabta nin dhegaliida waa dhegalan yahay inaanu anagu nahay budlayn inaanu soomaaliya ka sii nahay inaanu ka horjeedno maamulka soomaaliya diidka inaanu ka horjeedno muusena waxaan leeyahay adeer laba casha ballanteennii ka hadhay tala waxaan kugu leeyahay haddii aad isdhiibi lahayd iyo haddaad carari lahayd muusow adiyo jeegaantu tasho talayay ku seegi waxaan leeyahay diig islaam annagu ma doonayno wax badan baanu abhinay weli waanu abhinaynaa waxaanu leenahay ilmayada ka kaca war meeshiini ku noqda warna daaya war dan lagama dhexeeyo oo dadna lagama dhexeeyo warna daaya hadday tegi waayaan oo ay diidaan laadkooda yaqaan iyo layntooda waxaanu leenahay nimanka xunxun ee sheegaanta lagu sheegay waxaan leeyahay nimankaa xunxun wuxuu yidhi ka gurgurayay gobol sanaan kugu soo gelinay iyo dorgumar iyo caruf lagu raalaaftaa meelay joogaama soomaali waa israacday maxaa tiraahdeen hasraacdo baan leenahay soomaaliya hasraacdo ha israacdo muuse waxaan leenahay caadaqaataha muuse waxaan leenahay muuse shaari waxaanu leenahay ee shacabka laaya masaakiinba iyo shacabka muuse naaga laaye waxaanu leenahay kuma doonayno oo kuma rabno oo kuma baahin dhalkaya iyo dadkayga nooga tag baanu leenahay muuse mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay intaadan ku dhiban iskaga bax gobolada soor iyo sanaag iyo cayn baanu leenahay goobtu hadday caraato carigoo dhan wuu gubtaa boqorka mooyaane biniyaani kama baqaan boqorka mooyaane biniyaani kama baqaan hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa hartiyo soo cartamayaa hor joogsan karaa